waxaan wanaagsan daa wadayaal waa markay barnaamijkeena dunida haweenka toddobaadkan uu ka duwan yahay barnaamijku barnaamijyadii hore bal waxaan toddobaadkan ka wardooni doonaa mid kamida hablaha ama haweenka ganacsatada ah ee halaaburay ganacsiyada kala duwan ganacsiga oo ay inta badan yar tahay inay haweenku ka shaqeeyaan ama ay sameeyaan hadda waxaan u dhaqaaqi doonaa goobta inaga oo bal ka soo wareysan doona ama u kurgeli doona goobtan ganacsiga iyo sidii ay ku bilaabantay iyo aasaaskeedii marka hore magacaaga adigoo ku bilaabaya bal waxaad warbixin kooban naga siisaa ganacsigan iyo sida uu ku bilaabmay assalaamu calaykum warahmatullaahi wabarakaatuh waxaan salaarin nuxus waxaan igaba hadda Hargeysa degan laakiin original reer Burca kaalintan waxaan furnay 2012 ka furnay ganacsiga fikraddiisa kaalinta waxa ku timid fikradka timid aniga xaajigeyga imika maradku maqan yahay markaas xaafadu maadaama ay kaalinta noogu dhow ay tahay goolada tahay waxaan u baahnay markuu shidaalku ama meel kaga goosto meel aad isadu gaari karto hasana saasaan u furnay laakiin waxa gaab baa dhacay waxay ilaadeen inay maharadii waqti shaqay weydo marka anaa dib waxaan u furay kaalinta waxaan u furay sanadkan September baan gaaro furay wataana maasha Allah wali shaqaynaysa aad baad u mahadsantahay in bal waxaad saaray inaga oo rantaa shaqadan marka lagu dhex jiro ka haween ahaan waa shaqaynka iyo kaalinta ma shaqo adag ba mise shaqooyinka kale laga shaqeeyo bay ka mid tahay walaahi shaqooyinka kale laga shaqeeyo bay ka mid tahay laakiin markay ma aha fiil dumar inta badan ay ku badan yihiin ama ma aha waxay dumar ku inta badan ka shaqeeyaan ma aha marka si la eegana anigu waxaan dadka isku day wax markay sameynayaan inay si ugu fiican ugu sameeyaan waxa qurux badan ma dad kulba ganacsi bilaabay sanad ka bilowdo meel faa'iido ka helayso marka inta ganacsiyada waxa seasonal weyn marka dad meherad furato waa seasonal oo ciidka ama qalin jabin isla kugu shaqeynaysa laakiin kaalinta seasonal ma aha customer kaaga ma baahna customer ka wadada maray waxa macmiil yaani kaaga macmiil kaaga ma baahna inaad macmiil hesho ma baahna waxa waa cash waa lagu dhiibaya waa lagaaga shubanay ka wadada maray kaaga shubanay marka waa ganacsi aad fiican qofka baa sanay waa ganacsi aad fiican kaalinta kaaga shaqeyn in shaqadan waa suurtagal oo seenu bulsho ahaan aragno waa shaqo rag u badan yihiin oo dumar ka ku yar laakiin fikradda ah shaqadan inaanay dumarku ka shaqeyn karin ay shaqo rag u tahay fikradaasi maxay xaqiiqay naga soo gashay maxaa sababay waxa la fikradda caynkaas ee ragu inta badan u gaar yeelaysa shaqada caynkaas horta Soomaalida waa dad sensitive Soomaalida inay inoo nin kasta oo Soomaaliyeena hablaha waxa nahay dad sensitive ka aho hadaan xataa ku garanaynin aad wax wado xumada waxa sina khaldan yihiin markaas inay dinaamti bulshada ayaa sabab u noqonaysa inaad dinaamti simbol hadad anoo simbol wax ugu fudud sameeyna waxbayn shidaal inaad ku shubto gaari waa shaqada ugu fudud la qabto mobilka zaad laga daro ka fudud tahay inaad number taabta gelisay weeyaan intaas oo qof dad badan kula yaabayaan marka bulshada qayb ka ah bulshada naamti aan waxaan oran lahaa loo siday hablaha habluhu wax badan bay sameyn karaan ragga way ka looyalsan yihiin way ka daacsan yihiin way ka aaminsan yihiin way ka waqti ilaalin badan yihiin way ka naamti even goobta inantu goobta inay ku joogto mid maaha marka hablaha shaqooyinka loo sidaayo waan aamino hadda maanta in wax ka darsanayso hablu wax badan bay sameeyaan ninka sanimadu bay aamin marka shaqadaas waa shaqo naamti bulshadu ma kale sabab waa inay naamti socomaydo ama hablu wax qaban karaan laakiin inanta laftarkeedii hadda iyaduba aaminsantay shaqadan inay shaqo adag tahay ama waa shaqadan ceeb u aragto iyada laftirkoodu maana caqabad isku noqonaynin hablo ama haweenkuba guud ahaan markaad waxaad qabanayso adag tahay inaad qaban karto wax macquula tahay aan wax ka xaaratimayn jirin you will feel proud naamti waxaad ku dareemaysaa wad ku fakh naamti waxaad dareemaysaa naamti inaad wax bay sameynayso markaas markaad adigu wixii garanayso caqabad isku noqonaysid waxaad isku noqonaysaa adigu dhiirigeliye laakiin marka aad wixii aad ku cabsanaysid baad ku qoonaysaa caqabad marka aad wixii ku dhirinayso caqabad kuma noqonaysa adiga marka in shaqadii waad bilowday ganacsigii maxaa fursado ah ee uu abuuray baad isla ganacsigii hadii adiga noqoto iyo hadii shaqo abuurka kale laftirkiisa noqoto uu noqonayo bacad kale marka anaga labadeeda ganacsi saddex qof aan shaqeeyaa inkastoo ku xumaanay hablaan ahayn iyo wiilal ahayn maxaa la dhahaa tan aan ka shaqeeyaa kan laba wiil baa ka shaqeeyaa shaqo abuur bay sameysay
oo shaqo abuur waxa sameeyay dhalinyaradii shaqo inagoo ogmaanta shaqalaanta halkay dheerka dalka inaga joogto inay dhalinyaradii imaadaan ee meesha ka shaqeeyaan chance bay u tahay waxaan qorsheynay inay kaalintida shaqala uga dhigo aan saddex labada inaan inaan ku daran dooniyo gelin dambe insha Allah Ilaahay soo tagay imika kama shaqeeyso inaan kama shaqeeyso laakiin waxa doonaysaa inaad ku darto inaan fikrada ahbal inaad kaalintii inaan u dhiibtay inaan ka shaqeeyso maxaa ku dhaliyay baad islaaday adiga laftarkaaga fursadii shaqada abuur saamisa wax kale ku dhaliyay baad jira horta fursad shaqo kan aan abuurayaa laakiin mid kale lagu dhalisay aniga markaan imika kaalinta joogaa shidaal shubayo inaan ka maanta gaari fiican wataa ku dhintaan ku shubo saddex dhalitir ku shubo kuma dhaho shan iyo toddoba ayuu basadaa marka aniga profitable-ka ganacsiga faa'iido soo gudey ka fikiraya waxaan ogahay inantu inay ka soo wax saar badan tahay inanka oo inay nina uma oranayo inaan halka taagano shaqaysanayso uma ku oranayo saddex dhalitir ku shubo oranayo ina yagin idin dhiirigelin bay noqonaysaa ganacsigii wax fiican buu soo xareynay markaasna doonayna inaan ugu shaqaalay sida dadku u arkaan inaan shaqayn karto ganacsigina faa'iido tahay habli karana waxa u tahay dhiirigelin mootana ganacsigii shaqo soo doonan karaan kaana ka shaqayn karaan loo dhiibi karo shiftiga hore geli karaan saddex isbitaalada shiftiga u galaan saas oo kale ee markaad qof dumar u shaqaynaysood gaariga shidaal lagu shubayso iyo markaad nin ugu shubayso maxay ku kala duwan yihiin markaan gaar wato iyo markaan gaar ku shubo kala duwan yihiin markaan ka soo qabanay gaar wato dumar ay u dhibadaan hadaan imtaano daaqada dalacayn aan maro ku dhawaysay oo dhahooyo ee hooy ka man daaqada xoolaysaa hal gaar naag buu tii ku tiraada laakiin dumar markay yimaadaan walaal noogu shubay dhahanan camti kaba falceliya sababta falcel wax inta farka badan falcelisa waraga dumar badan aanu shaqeeyana dumar hablo dumar badan dhaweeyo shaqeeya ayaa jira laakiin wali horta gabadh yar kuma soo degmo dumar waaweyn dhaweeyo shaqeeyaan dad aad aad asxaabnahay oo macmiil oo kaalinta ku xidhan buug leba jira wali inaan dhalinyarada iskuma soo beegmin islaama weyn ugu shubaana darwiil aad bay ixtiraamaan aad bay ixtiraam marka shaqadii aad u shaqeynaysay rag iyo dumar ku isku mid weeyaan oo ma kala duwana kaalintii marka la joogo aad baan maatantay intu saalehaan shidaalka kaleemka kaalintii shidaal ba iibisan shidaalka ama barbaradu doonaysa ama shirkada waaweyn oo kaalad ka soo qaadanaysa sidaad ku bilowday bal sidaad markii hore macaamilkaasi siduu kugu bilaabmay ma kuwaad kaatay mise wax iska caadiya waa ahayd markaad bilaabaysay anigu waxaan shidaalka qaataa shirkada shidaalka ka qaataa iyagaan u tagaa maanta guursan shidaalka shubanayay waan u tagay gudoomiyaha meesha inaan haysta anuti wax ku shidaal baan u baahnay horena waan sugaranayn maadaama meheradu hore u jirtay ay xidhantay horena waan sugaranayn markaa dadana waan u tagay wax ku walashaan noocaasana baan rasiidkan ka soo qaatay maalintii baan la ballamay ugu soo shubeen iminkanaas soo maan sameeya waan la hadlaa shidaal soo baan soo foosto badro soo foosto naftay keena way soo fududeyna way keena wax dhibataas kale ma kulantid iyada in bulshada markay noqoto gabar kaalin le markay arkaan falcelin noocyo ba kaaga soo noqoto kaaga timaadayada wallaahi falcelin marka la eego positive-na noqon karta negative-na noqon karta ayaa la timaada simple waxyaaba aadka marxaladaha nacamti aanu galneyn aadka weliba dhibtaan ugu kana xubeen markay shidaalku khaldamo markaad gaari badroola naafto ku shubto ama gaari naafta badrool ku shubto ba dhibta ugu badan ka timaada waa nacamti qofkii loo shaqeynayay shidaalka lagu khalday inaad nacamti adigii ku qancin kari weydaba maanta raad raadiso walaalo nacamti qofkii la hadasho walaal maxaa lagu sameeyay nacamti ku arka gabar sheeko doonayna tahay la war doonayso uba ku arko qofkii mashruuc xalinay inaad tahay imika for example loo gaariga badroolka ah naaftadu ku adag tahay laakiin gaariga naaftada badroolka lagu khalday wax weyn ma aha oo naafto badrool ma lagu sii daraa marka maalma dhexe basas baan ku khaladnay gaari ku khaladnay gaari naafta baan badrool ku khaladnay waxaan damcay inaan ku dhawalaalo buugaagana ii dhiib xoogaa naafta ay kalena ku kordhiso waa badrool waxba kuma yeeli gaari naafta wada dootaa waxay qaadatay adigu rumarkaan sheego waxaan ku khaladnay casriyo leedaamayo cishihii buu dad raadiyay kaalinta cidii lahayd inama ay dhawan garay inamadaba halkan igu keenay gabadhan baale waxay qaadanaysaa dadkiinay nacamtiina qofkii aad dadkiinay kuba arki waayeen baynaad qof tahay oo nacamtii waa dadkii waxay la qabsan qof inaad tahay gabadho kaalin lahayn kula qabsan waqti bay qaadanaysaa caqabada weyn aniga iliga yimaada shaqsiyan waxbay nacamtiina marka qof wax lagu khaldo qofkii aas dhool qanciyo la hadal inaad bandee qofkiiba inaan qof hayeen kalaba kala gaarki waayeba markaad intaasa caqabada ugu taasa caqabada ku noqoto ka haween ahaan maadaama barnaamijkan yahay barnaamijkii haweenka maxaad haweenka farin u diraysaa guntii iyo gabagabadii hablo hadayna ku dhaho wax kasta qaban kartaan rag idinka ka dhiiran idinka kana hawlkarsan idinka nacamti ka hal abuursan wax kasta oo niidiin ku soo dhaca ood isku dayna samaysaan anigu waxaan isticmaalaa alkudhig ah wax kastood samaynayso isku dayna noqoto qofka ugu fiican qofka ugu fiican baad noqon kartaa hooyo fiican baad noqon kartaa halabuuro fiican baad noqon kartaa macalin fiican baad noqon kartaa dhakhtar fiican baad kugu fiican baad noqon kartaa wax kastood samaynayso dhiiranaan ku dar mid kalena ogo bulshadeenu caqabad waa bulshada
bulshadeena markay wax arkaan way la qabsadaan dad wanaagsan bay Soomaali dad aad wanaagsan bay nahay waxa markay ku cusub iyo ka falcelinayaan ganacsiye badan ba fikrada ganacsiye badan ba ayaa banaan chaanisi badan ba soo ka banaan chaanisada banaan eegta business rag ku xoog dhanaamti la cadeyn sida boosi ku jiraan marka dumar xoolo wax kasto sameeynaan oo fikradood ku sidacda ka cabsaneen dhiraan ku dara aw sameeya sida ugu fiican ku sameey laablka yareed ka ahanin sida ugu quruxda badan aad u sameey kartaan u sameeya aanay shur wan hubaana waxan hubaa oo hubaa hubaa inay ka fiicnaan san rag ka fiicnaan san ee hal mid baan doonayna ku daro anigu Soomaaliland markii joogna rool mo dumar rool mo dhare samaynay ma haysano hada tisada maanta dhaqtar sheeg anaa aadan bad sheegaysa siyaasi fiican anaa aadan bad sheegaysa ganacsada fiican si aadan bad sheegaysa rool mo dhare samaynayeen aan ku dayna maanta in aan kaga dayno xana noqdaydu leeyradan ma soo kacaysan noqdan qof dad wax badan laga dayo hooyo wanaagsan lagu daydo hiblaay la dhaw dhaqtar fiican hiblaay la dhaw ganacsada fiican hiblaay la dhaw siyaasi fiican hiblaay la dhaw wax kasta rool mo dhare samaynay baahanay ku dhirado samay wana samayn kartaa aad badan maanta taa in intii aad ganacsiga ku dhex jirtay wax caqabada ma kala kulantay wallahi walaalay aan sida dadka weyn u hadlay waqtiga bal ku jira anigana waxaan ala IDB banu dhahay waqtiga bal ku jira wax badan caqabad ugu badan wax kale ku ma saxayna amtina bulshada iyo amtina waqtiga lagu jiro dadna waxba ka qaban kareen amtina waxba sameyn kareen markaas inuu caqabada ugu badan imkaan aan ugu qabsan waxaan maadaama IDB naalno IDB ii dhow yahay alhamdulillah baraka baraka baydo dib ma aha waa challenge dib ganacsi ka bix karo aad baad mahadsan tahay iyo واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيشي سمع ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa